والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركو هوري وحان سلام يا وزير الدا هوانكا وزير الدولة هذا يا دمان وزير هذا iyo madaxda joogto ee ugu horeeyo gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada qof walba ee mas'uul ah meeshan fadhiyo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maamuska Ilaahay ku deeqay uu meeshan ku fadhiyo mar kale waxaan salaamayaa walaalaha hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshan fadhiyo salaamullaahi alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaan ka soo qayb galo hadda ka hor wasiirada ana ka codsaday kulan weyn oo gabdhaha in la qabto way ku mahadsantahay wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee haweenka inay kulankaas soo abaabuleen oo maanta aan isla joogno alxamdulillaahi ta'aala sida wasiirada ay sheegtay kulamo kale aan lahaa oo runtii oo horay waqtiga hoogaa ciriiri ugu ahaa iyo waqtiga aan maqlay baa igu yaraaday waxaan insha Allahu ta'ala idin ballan qaadayaa kulan waasac ah oo aan insha Allahu ta'ala ka soo qayb galo oo kale oo aan ciriiri ugu ahayn waxaan rajaynayaa inaad iga ogolaataan jazaakum Allahu khayr sida la sheegay labada wasaaradood baa meeshan ku ballamay inay isugu yimaadaan iyo idinka waxa wana wada qoseeyo oo aan ka wada shaqaynaynaa insha Allahu ta'ala aan ka tashanno isu sheegno saad ogtihiin shareecadeenu intay haweenku ikraamtay ama sharaftay ama weynaysay ama ay qadarisay diin qadarisay ma jirto ee ogaada horta marka hore waadna ogtihiin bay maxay yeelay dhamaantiina ama badankiina waxa tihiin hadda gabdhaha Soomaaliyeed waxbay barteen dakaatiray leeyihiin culumay leeyihiin professoray leeyihiin wax walbay leeyihiin ee hadda waxaadan ogeyn idiin sheegi maayo ee laakiin waxaan wada hubnaa wada qiraynaa shareecada Ilaahay inay haweenku sharaftay sharaftooda kor u qaaday xuquuqdooda ay kor u qaaday ay weynaysay intay shareecadu weynaysay diinteenu ay weynaysay diin sidaa oo kale gabadhu weynaysay ma jirtay horta aan ogaan waan ognahay aan banaanka u soo dhigno qofkaan ogeyn aan u sheegno qabla shariica nabi muhammad intuusan imaanin gabdhaha say ahaan jireen iyo meeshay mujtamaca ka joogeen waad ogtihiin iyo sida nabiga sallallahu calayhi wasallam uu kor ugu qaaday xuquuqda ay leeyihiin marka horta intaasaa nagu filan ma nagu filan tahay shareecadeenu waxay na siisay xuquuqa ma nagu filan tahay alxamdulillaahi haddii ay dhacdo gabdhuhu marmar inay wax dareemaan waa laga yaabaa haddii tafsiirka diinteena laga xumeeyo ama laga qallooiyo ama si laga yeelo waa laga yaabaa gabadha inay wax tabato mise maahan ha laakiin diinta toosan ee xaniifka ah ee wasatiyada ah ee toosan oo nabi maxamed laga soo gaaray xuquuqdooda way u kafaalay inay insha Allahu ta'ala tan kale maadaama taas aan haysano ayaa waxaan rabnaa inaan taas ka wada shaqeyno gabdhaha wixii ka maqan oo xuquuqahooy tabanayaan ay helaan wixii Ilaahay uu siiyay oo haystaana loo adkeeyo aan la dulminin oo hadaf meeshan inta fadhida hadda waan u jeednaa gabdhaha hadda waxay noqdeenba mujtamaca Soomaaliyeed tirada ugu badan waa gabdho mise ma ahan iyaga ugu badan qoys walba marka aad fiiriso bal waxaa la dhihi karaa maanta waxay noqdeen laf dhabarka bacdallahi nolosha iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed inay iyaga noqdeen maanta qoysku ay gabaru biisho iyo kan uu aabaha biilo yaa badan
kan gabdhaha badan markii la fiiriyo runtii. Marka waxay yihiin laf dhabar bay ka yihiin mujtamacan Soomaaliyeed ee aan maanta la noolnahay ama aan ku dhex noolnahay. Marka waxaan rabaa kolay waqti la niqaashi karo oo su'aal la iswarsan karo oo nagu filan waa la isu heli doonaa. Maanta ani meel baan u socdo, wasiir ku-xigeenka yimid, kelimada wasaaraddu ay leedahay hadda wasiirka wasiir ku-xigeenka jeedin doono Shariif Saalax, saasaan wasiiradda isku ogeyn. Ilaa wa ilaa inaad timaado waayo ballanta un baan ku imidee waqti dheer maanan haysan, iyadana hadda way idiin sheegtay. Taas markaan ka gudbo xuquuqda bani aadanka iyadana iyo caruur baa sheegay, iyaguna inta shareecadu ay weynaysay ama xuquuqdooda u dhicisay ama ay u raadisay anigu ma arag cid kaloo u raadisay iyaduna ma aragay ogaada. Bani aadan marka la yidhaahdo bani aadan iska dhaafe xuquuqul xayawaanaad bay shareecadeenu bannaanka saaraysaa. Xayawaanka naftiisaa la diidayaa in dhibaato loo geysto. Waxaad ogtihiin naag dembi weyn gashay oo reer Banu Israa'iil ahayd, Bukhaari sida ku qoran, ayaa Ilaahay janno geliyey waxayna ku gashay ey bay aragtay oo meel dhooqo oho biyo uun ka gureen Carabka saas ugu taataabanayo oon dartiisa eygaa intay waraabisay oo weliba xataa wadaan ma haysane khufkeeda intay ceelkii gashay biyo ugu soo shubtay siisay buu Ilaahay ugu damdhaafo janno ku gashuu yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Bukhaari buu ku qoran yahay xadiidkaas. Xuquuqda xataa bani aadan iska dhaafe tan oo xayawaanaadka xataa shareecaduna meel bay saaraysaa. Bani aadannima haddii la yidhaahdo wax shareecada lamidahu ma jiraan, xuquuqda bani aadanku uu leeyahay inay daryeesho. Waxaad garanaysaan Nabiga sallallahu calayhi wasalam inay ishayeen ayaa habeen ciidankiisu soo qabteen. Markay soo qabteen, ninkaas Umaamata ibn Uthaal baa la dhihi jiray, gacanta ay ku soo dhigeen, masjidka Nabiga ay ku soo xireen. Nabiga markuu arkay wuu gartay, nin hogaamiye ah oo wuxuu ahaa ugaas abuu ahaa walwarama. Maxaad haysaa buu yidhi Umaamo. Umaamo war adag buu ku yidhi, wuxuu yidhi in taqtul taqtul dhaa dammin wa in tamnun tamnun calaa shaakirin wain turid ilmaala fasal tucda maa shi'ta buu yidhi. Haddaad idishina wuxuu yidhi qof igle baa dishay. Haddaad galladaysato oo wuxuu yidhi aad abaal igashatana qof abaal la gashan karaan ahay. Haddii aad madax furasho doonaysidna wuxuu yidhi xoolo waan haystaa sheego waa lagu siinaya. Inuu islaama islaamaysaa buu yidhi islaami maayu yidhi anugu lagama yaabo ma islaamaay. Nabigu waa ka tegey, waa ku soo noqday kelimadii buu ku yidhi, tii buu ku celiyey, isagoo diidan buu nabigu yidhi iska daaya ninkaan ha tagay. Markuu horta nabiga ka jeestay buu yidhi Muxamed oo waa gaajaysanahay. Nabigu wuxuu faray hashiisii in loo soo liso, hashii nabiga in loo soo lisho nin cadowgaaga ah oo ku dilayay oo gacanta aad ku soo dhigtay hashaada inaad u listo yaa laga helayaa oo kale yaa. Marka shareecada xuquuqda markii dambe nabigu isagoo diidan buu yidhi iska tago orodo iska sii daayo yidhi, isagoona waxba qiran waxba ogolaan buu yidhi dhaafa faraha ka qaado. Markii dambe isagaa iskiisu islaamay. Yacni waxaan ula jeedaa shareecadeenu xuquuq bani aadan hadday tahay, mid xayawaan hadday tahay, mid insaan hadday tahay, mid caruureed hadday tahay, wax kula mida ma jiro, wax kula midahu ma jiro. Taas markaan ka gudbo waxaan rabaa maanta waxbaan ugu wada taagan waxaasu waxay yihiin dhammaanteenna inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tagayba inaan u jihaysano inaan ka shaqayno dhanka ammaanka mise maahan. Maanta waxa noogu daran dhammaanteenna waa inaan ammaanka ka shaqayno. Waxaan hubaa inta hadday ammaanka Muqdisho ka shaqeeyaan ciidan xataa uma baahna mise maahan. Intaa waxaa shaki leh laba qof oo hal guri ka soo wada baxday ma jirto. Intaa ninba guri buu ka soo baxay soo maahan, tiradeenu intay la eg tahay. Intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan wixii dadkan baabi'inaayo ummadda baabi'inaaya ay soo sheegayaan ay soo qabanayaan ma dhici karto ammaan darro oo halista inay magaaladan ka dhacdo. Insha allahu waan hubaa dhammaanteen inaan u jihaysannahay ammaanka inaan ka wada shaqayno si aan u baabi'inno cid kastoo ummaddeena dhibayso. Marka taasna waa kelimada aan ka dhahayo dhanka ammaanka. Waad ogtihiinoo Nabi Ibraahim baa calayhi salaam markuu u duceeyey markuu yidhi rabbi jacal haada albalada aaminan wuxuu ka bilaabay
رب اجعل هذا البلد آمنا بهرتك بالله بلد كان إله أمان كدك بوير أمان بو إلهي أبريي كدب بوير وارزقه من الثمرات كدب بوير موقتاي كدب أرزاق أطل بي ماركي هوري وحو أطل بي أمان إلهي نسي أمان هدان الله يسن أرزاق ذو وحي تهي مالي والإسبوبايا والإسبعايا والإسبعيناي ماركا أمان كاسي سجننا كوضا شقينه وذوكتهين هذا وضنك وحو قالي إن أي إسكاد عيان دات كان بلايات النقضي أي إسكاد عيان أي بلابين شباب يوحي اللمدة وأدوكتي هنا هذا قبل هذا أوردن وحاك بلوذي هول قالوا ليس قد عيني بل ما أركتين قف دات كي أن وحبقوا هينين إساقة أو عيلاش كدو من أيو أو قريها كدو من أيو أو بابئين أيو أن وحبقوا أو قولين taas marka markay dawladdu go'aansatay inay iska dhiciso waxa runtii door fiican ka qaatay balan qaaday inay ka qaadanayaan gabdhaha taas aad baan ugu mahadcelinayna intay ka qayb qaateen wasiirada gabdhaha hoggaaminaysa gabdhaha banaadir iyo dhamaantooda waxaan rajaynay waan aragnay hadda meelaha ay ka socdaan iska xoreynta ay ka socoto ee gabdhaha waxay la daba taagnaayeen biyo iyo caano iyo hilib bay ciidanku la daba taagnaayeen taasna waxaan rajaynaynaa inaad sii wadi doontaan gabdhuhu aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa dhammaanteenna sida madaxweynaha uu amray inaan u wada jeesano dhinaca ammaanka amniga waddankan inaan sugano inaan u wada jeesano ayaan insha allahu tacaala kelimadaydu kusoo gabagabaynayaa annaguna idinkama hari doonno wasaaradda iyadu waa u diyaar qaybtii loo xilsaaray sida wasaaraddiinuba ay ugu diyaar noqotay waxaan rabnaa labada wasaaradood oo lagu daray runtii gabdhaha tirada la eg iyo kuwa maqanba oo gacmaha isqabsaday wax weyn inay xaqiijin karaan mise maahan waxaa noo ballanaa insha allahu tacaala kulamadaas oo kale inay soo laalaabtaan la tashado la isarko gacmaha la isqabsado waan hubaa insha allahu tacaala waad guulaysanaysaan waa guulaysanaynaa ummaddeenaa guulaysanaysa wajasaakum allahu khayr جزاكم الله خير وافصحينا وزيرك واصي